golaha wakiilada dalka mareykanka ayaa jimcihii meel mariyay qaraar ay ku muujinayaan taageeradooda ku wajahan xalka labada dowlad ee khilaafka yuhuudda iyo falastiiniyiinta. aqalka cad oo cod aqlabiyad la ku ansixiyay qaraarkaasi ayaa sidoo kale waxa uu ka digay qabsashada israa'iil ee daanta galbeed. go'aankani ku taageereen duqmaraadiyiinta iyo waxaa kasoo horjeeda siyaasadda trump ee garab istaaga yuhuudda. xogayaha arrimaha dibadda mareykanka mike pompeo ayaa bishii lasoo dhaafay shaaciyeen in wixii hadda ka dambeeya aysan sharci darro u aqoonsan doonin deegaameynta yuhuudda ee kuwadda falastiin. tallaabada oo soo meel ku dhaca shuruudda caalamiga ee meesha ka saartay siyaasiyiinta Mareykanka tan iyo sanadkii 1978-dii. falastiin oo hadalkaasi ka falcelisay waxay sheegeen inay caddayn u tahay in Washington dhexdhexaadka ay ka ahayn khilaafkaasi. trump ayaa mar sii horreysay u aqoonsaday magaalada Barakeysan ee Quds inay tahay caasimadda yuhuudda, go'aankaas oo lagu cambaareeyay dhammaan caalamka oo dhan. qaramada midoobay oo qaraar hore uga soo saartay deegaameynta yuhuudda ee dhulka lagu haysto falastiin ayaa shaacisay inay tahay sharci darro. waxaa sanad walba looga baqaa israa'iil inay